assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararka garaad tv qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya oo dhabarjabisay dadaalla ay mucaaradku ka wadeen magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kenya oo si toosa dagaal ugu haysa dowladda soomaaliya garabna ka heshay madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle waa maxayse sababta dowladda jabuuti ku riixaysa inay la dagaalanto soomaaliya farmaajo ay ka soo xirmeen irdihii caalamka ee uu ku raadinayay taageerada muddo kororsiga iyo laba waddo oo weli u furan maxay yihiin wararka garaad tv ayaad ku daawan doontaan jaamacadda carabta oo walaac ka muujisay xaaladda soomaaliya iyo maraykanka oo taageeray go'aankii ka soo baxay golaha amniga iyo nabadgelyada midowda afrika qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka garaad tv oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka garaad tv oo dhammaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta qur-aanka kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato qur-aanka kariimka ee qowlka eebbe waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta qur-aanka kariimka macadka daarulxufaad oo ku yaalla magaalada hargeysa kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda macadka daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta qur-aanka kariimka iyo culuumta kale ee diiniga aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aad idinkugu sheegayba dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhabar jebisay qorshayaal ay mucaaradku diyaariyeen oo ay ka abaabuleen gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kuwa oo si weyn loo dareemay maalmihii lasoo dhaafay lana doonayay in lagu dhimo awoodda iyo saamaynta ay dowladda federaalku ku leedahay gudaha magaalada muqdisho loogana hor keeno shacabka ku nool caasimadda soomaaliya ee muqdisho si loo baajiyo muddo kororsiga ay madaxweyne farmaajo iyo xubno ka mid a golaha aqalka ee baarlamaanka soomaaliya ku dhaqaaqeen mucaaradka oo abaabulay awood ciidan ciidanka dhexdiisana kala furfur iyo isku horkeen ka sameeyey ayaa qaaday tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay in ay shiriyeen beelaha ku abtirsada deegaanada galmudug hirshabeelle iyo muqdisho oo si cad u sheegay in aanay taageersanayn muddo kororsiga dagaalna kala hortegi doonaan farmaajo balse labada tallaabo ee waaweyn ee ay mucaaradku qaadeen ayay mid walba beddelkeeda keentay dowladda federaalka dhinaca ciidanka oo mucaaradku ay kala furfureen ayay dowladdu xoogga saartay iyada oo la xoojiyey niyadsiinta ciidamada qalabka sida iyo in askarta iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka la dhiirigeliyo iyada oo lagu hortegayo inay dhanka mucaaradka u go'aan waxay dowladdu kordhisay xiriirka ka dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida militariga booliiska iyo nabad sugidda iyada oo la saaray guddiyo gaara oo ka hortaga in mucaaradku ay xilligan kala diraan ciidamada qaranka oo ay dib ugu celiyaan beelo iyo in ciidanku ay la kala saftaan reerahooda waxaa kaloo ay dowladdu dallacsiin iyo ballanqaadyo u samaysay saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka soomaaliyeed oo laga cabsi qabo in ay qaarkood mucaaradka la saftaan si la mid a tallaabadii uu qaaday taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir jeneraal saadiq cumar xasan saadiq john iminka ayaa la sheegay in dowladda federaalka ay 90% ku kalsoon tahay ciidamada qalabka sidaah oo aysan wax walwalaa ka qabin in ay u go'aan badankoodu dhinaca mucaaradka saraakiisha sarsare ee ciidankuna ay ka hor yimaadaan tallaabadii muddo kororsiga qorshaha labaad ee mucaaradka ee abaabulka beelaha muqdisho hirshabeelle iyo galmudug ayay qabatay shir la mida kii ay mucaaradku ku qabsadeen hoteelka jasiira ee magaalada muqdisho oo ay isugu keeneen waxgaradka aqoon-yahanada siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshoweynta ku abtirsata beesha hawiye shirka mucaaradka waxaa lagu sheegay inaanay beesha hawiye aqbalayn muddo kororsiga haddii farmaajo uu ka baaqsan diidana ay ku dhaqaaqi doonaan sidii ay isaga qaban lahaayeen awoodna ugu maquunin lahaayeen taa oo ka dhignayd in mucaaradku ay diyaar u yihiin dagaal farmaajo lagu wajaho oo ka dhaca gudaha magaalada muqdisho hase yeeshee shirkaasi lagu naqdinayo oo dowladda federaalku ay soo abaabushay ayna ka qayb galeen waxgaradka siyaasiyiinta xubnaha dowladda ka tirsan ee ka soo jeeda beesha hawiye
Caawiye iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa lagu sheegay in aanay beeshaasi dagaal diyaar u ahayn oo ay taageersan tahay dawladda Soomaaliya. Shirbeeleedka ay dawladda federaalku qarashka faraha badan leh ku bixisay waxaa ujeedka ugu weyn ee laga lahaa uu ahaa in lagu baabiiyo saameyntii iyo hadalhayntii ka dhalatay shirweynihii beelaha wiye ee ka dhacay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirka ay dawladdu abaabushay waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, rag hore oo saameyn ku leh siyaasadda dalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo xubno kale. Waxaana dadkii shirkaasi ka hadlay ay sheegeen in aanay colaad diyaar u ahayn oo ay taageersan yihiin dowladda uu madaxweyne Farmaajo hoggaaminayo. In dowladda federaalku ay daba dhigato dadaalada mucaaradka ayaa lagu sababeeyey walwal ay xukuumadda Soomaaliya ka qabto in abaabulada mucaaradku ay dhalaan kacdoon ciidan oo ugu dambeyntii salfan kara madaxweyne Farmaajo iyo inta la safan. Waxayse weli mucaaradku diyaarinayaan qorshayaal kale oo ay isku dayayaan haddii ay qaadaan in aanay dowladdu awood u yeelan in ay xakamayso. Waxaa ka mid ah haddii laga baaqsan waayo muddo kororsiga in ay dowlad ku meel gaara dhisaan oo madaxweyne looga dhigo Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo dalka doorasho gaarsiin doonta. Waxaa kaloo ka mid ah qorshayaasha mucaaradka inay la soo baxaan cudud ciidan oo ay si toosa dowladda isu hortaagaan. Talaabadaasi oo loo arkayo tan ugu dambeysa ee soo gabagabayn karta in dalku uu xasilooni helo, isla markaana sababi karta in gacanta la iskula tago oo Muqdisho dib loogu celiyo halkii laga keenay. Waxaana baaqyada ugu weyn ee iminka la jeedinaya ay tahay inaan la gaarin qoriga caaradiisa oo ka hor la isugu yimaado miiska wadahadalka, lana dhaqangeliyo qodobadii ka soo baxay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo laga wada hadlo sidii loo fulin lahaa, maadaama ay dowladdu heshiiskaas iska tuurtay oo ay la soo baxday qaraar ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen oo dalka loogu jeheeyey doorasho qof iyo cod ataa oo muddo kororsi 2 sano siinaysa madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hoggaaminayo. Dowladda Kenya ayaa dagaalkii ugu xoogganaa ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada oo ka faa'iideysanaysa waqtiga kala guurka. Kenya ayaa la sheegay inay lug weyn ku lahayd dadaalna ku bixisay go'aankii ka soo baxay shirka golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika ee lagu qaadacay muddo kororsiga, laguna cadeeyey in midowga Afrika uu ka caawinayo Soomaaliya sidii wadahadal loogu dhamayn lahaa xiisadda taagan dibna loogu laaban lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Kenya ayaa dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka oo ku wajahan in meesha laga saaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya, oo Kenya ay cabsi weyn ka qabto inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto iyada oo ogsoon caqabadihii iyo jilaafooyinkii ay u dhigtay dowladda federaalka Kenya intii uu Farmaajo xafiiska joogay, kuwaasi oo ay ugu weynaayeen cunaqabateynta dhinaca ganacsiga ee laga saaray gudaha Soomaaliya dadaalkii loo galay in laga hortago faragelin ay Kenya ku yeelato siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo kiiska dacwadda badda ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ. Kenya waxay doonaysaa in la helo siyaasi qunyar socda oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, dibna u soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, kii ganacsi iyo isku socodka bulshada deriska ee Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca xuduudka dhulka, siiba magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo muddo kala go'an, isla markaana halkaasi ay dowladda federaalku ciidamo dhoobtay kana furtay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa labada dal. Waxay Kenya door bidaysaa in cadaadiska lagu hayo Farmaajo ee looga hortagayo muddo kororsiga la sii kordhiyo, iyada oo xitaa diyaar u ah inay dhaqaale ku bixiso qulqulatooyinka dhinaca gudaha ka jira ee lagu wajahayo Farmaajo iyo dowladda uu horkacayo ee ay wadaan dhinacyada isbiirsaday ee mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoonka aqalka sare. Waxay Kenya markaan garab weyn ka heshay dowladda Jabuuti oo Soomaaliya, dalalka ay ciidamadu ka joogaan ka mid ah. Jabuuti ayaa qayb ka qaadatay in warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika lagu duro dowladda federaalka ee Soomaaliya si cadna loogu hor yimaado muddo kororsiga. Dowladda federaalka oo heshay ka hor shirka dadaalada ay iska kaashanayaan Jabuuti iyo Kenya ayaa ka digtay waxaase ugu dambeyn dhacay tallaabooyinka ay ka digaysay oo ahaa in laga hor yimaado qaraarkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si toosan loogu digo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee dowladda kala tirsan.
waxay Kenya iminka sidoo kale garab weyn ka haysataa dalalka kale ee ku jira golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika waxaana dalalkaasi marka laga reebo dhowr dal oo si hoose xiriir ula leh dawladda federaalka intooda badan ay doonayaan isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya waxaana kamid ah wadamadaasi Masar oo sidoo kale cadaadis kala kulantay iyana dhinaca dawladda federaalka maadaama ay dawladda Soomaaliya si toos ah ula safatay dawladda Itoobiya oo ay Masar isku hayaan biixreenka wabiga Niil ee saddexda dal ee Masar Suudaan iyo Itoobiya ay ku muransan yihiin in Kenya ay xilligan dagaal siyaasadeed ku qaaday dawladda federaalka waxay dad badan u arkayaan mid iska caadi ah oo horeba loo filayay hase yeeshee arinta ay dad badan u dhagtaagayaan isla markaana ay la yaaban yihiin ayaa ah sida ay dawladda Jabuuti xilligan ugu dhiratay in ay dagaal siyaasadeed ku qaaday dawladda federaalka isla markaana ay u ololeyso in meesha laga saaro maxamed cabdullaahi farmaajo iyadoo la isweydiinayo sababaha Jabuuti ku riixaya in ay farmaajo ololeyso sidii meesha looga saari lahaa Jabuuti inta aanay ka hor imaan dadaalada dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay culays kala kulantay dhinaca Soomaaliya maadaama dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay la safatay dawladda waddanka Eritrea oo dhulka haysatay Jabuuti waxaana madaxweyne farmaajo uu ka gaabsaday in uu ka hadlo duulaanka Eritrea ku haysa dhulka Jabuuti isaga oo si toos ah ugu xirtay waddanka Eritrea ee uu madaxweynaha ka yahay kaligii taliye ee siyaasadda ee Warka Jabuuti ayaa la sheegay inay muddo badan xeerinaysay xiriirka walaaltinimo ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo ay ka gaabsatay inay ku cambaareysay dawladda federaalka talaabooyinka ay qaaday waxaase iminka oo Soomaaliya ay joogto isgoys siyaasadeed iyo waqtigii dalka ay ka dhici lahayd doorasho isbeddelna la filayo ay Jabuuti la soo baxday wajigeeda dhabta ah iyadoo si toos ah u wajahday farmaajo xeerinaysana caqabadihii uga yimid dhinaca dawladda federaalka ee ay ka mid ahayd talaabadii ay kula safatay dawladda Soomaaliya Eritrea waxaa kale oo Jabuuti ay sanadkan doonaysaa in ay ka mid noqoto dalalka sida tooska ah faragelinta ugu haya siyaasada arrimaha gudaha ee Soomaaliya siiba arrinka doorashada madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer kulamo la qaatay qaar ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta waxaana ka mid ah shakhsiyaadka uu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo si gaar ah loo dhexdhexaadiyay labadooda maadaama Qayre uu ka tirsanaa dawladda madaxweyne Farmaajo ee Jabuuti ay Omen waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle oo ay sidoo kale garab taagan yihiin ganacsato waaweyn oo ka soo kala jeeda Soomaaliya iyo Jabuuti doonaya in sanadkan shakhsiga madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya uu noqdo mid ku xiran Jabuuti oo ay saameyn ku yeeshaan sanduuqa codeynta doorashada Soomaaliya lama oga in Ismaaciil Cumar Geelle iyo dawladdiisu musharax ay taageerayaan inuu yahay Xasan Cali Qayre iyo mid kale balse waxaa si toos ah loo cadeeyay in musharaxa ay Jabuuti rabto uu yahay mid ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta ee dawladda federaalka ku kacsan in la helo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya ayaa ah talaabo kale oo Jabuuti ku riixday inay la safato Kenya oo cadow ku ah Soomaaliya kana shaqeynaysa sidii dib loogu celin lahaa Soomaaliya halkii laga keenay ee dirirta sokeeye dadaalada Jabuuti iyo Kenya oo isbiirsaday ayaa iminka caqabad weyn ku noqday qaraarkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kordhinta labada sano ah lagu sameeyay waxaana labada dal ay ku guuleysteen in midowga Afrika uu talaabadaasi qaadaco Jaamacadda Carabta ayaa walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa ka dhawaajisay inay walaac xoogan ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee ku saabsan doorashadii la filayay inay dhacdo. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dawladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiinta mucaaradka inay xal siyaasadeed oo degdeg ah ka gaaraan arrinta doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadalka siyaasadeed uu yahay midka kaliya ee xal looga gaari karo. Heshiis la isku raacsan yahay oo lagu maamulayo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ka guuleysanayaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay'adaha dawliga ah. Waxayna Jaamacadda Carabtu sheegtay inay lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada maadaama dawladda hadda ka taliso oo waqtigeeda ku ekaa 8 Febraayo ee sanadkan 2022 ilaa haddana aysan jirin doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo oo waliba gudoonka golaha shacabku ay soo saareen qaraar uu muran badan hareeyay oo muddo kororsi 2 sano wadanka loogu jeheeyay isniintii madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo
ayaa soo dhaweeyay in midowga Afrika uu door hoggaamineed ka qaato fududeynta geeddi-socodka doorashooyinka oo awood u siinaya muwaadin kasta inuu doorto wakiilada iyada oo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhigan in dalka ay u wado dowladdiisu doorashooyin qof iyo cod ah oo shacabku ay si toos ah ugu soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka ee ku matalaya labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa se muuqata in qorshaha muddo-kororsigu uusan socon doonin marka la eego tallaabooyinka isbiirsaday ee dalalka caalamku ay ku cadaadinayaan dowladda uu hoggaaminaya madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo. Jaamacadda carabta ayaa ka mid ah dhinacyada doonaya in miiska wadahadalka lagu soo laabto oo arrinta doorashada laga heshiiyo soomaaliya xasiloonideedana la ilaaliyo. Madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayay ka soo xirmeen irdihii caalamka ee uu ku raadinayay in uu ugu helo taageero go'aankii golaha shacabka ee muddo-kororsiga labada sano ah loogu sameeyay dowladdiisa, waxaana iminka u furan laba waddo oo keliya. Tan iyo markii midowga Afrika uu diiday muddo-korrinta labada sano ah ee loo sameeyay farmaajo, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan waxa uu ku dambayn doono masiirka madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa aaminsan in farmaajo ama dowladda federaalku ay soo xirtay dhammaan wadooyinkii u furnaa oo ay ugu dambeysay midowga Afrika oo si cad u diiday muddo-korrinta. Waxaa ka horreeyay midowga Afrika oo muddo-kororsiga diiday midowga Yurub, qaramada midoobay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalka kale ee caalamka oo dhammaantood si cad u qaadacay in ay taageeraan muddo-kororsi sharci darro ah oo laba sano uu xafiiska ku sii joogayay maxamed cabdillaahi farmaajo, iyada oo laga baaqsanayo hanaankii qoray isku dhiibka xukunka iyo doorashooyinkii looga bartay Soomaaliya inay 4 sanaba marka dhacaan. Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Xasan Shiikh, sidoo kalena ahaa agaasimihii macadka daraasaadka dhinaca siyaasadda ee Heritage, ayaa waxa uu sheegay in maxamed cabdullaahi farmaajo ay u furan tahay laba waddo oo keliya kadib wejigebixii uu kala kulmay dhanka beesha caalamka. Caynte wuxuu sheegay in farmaajo oo dhowaan tagay Kinshasa oo Konga ah uu doonayay in uu baajiyo warka weyn ee ka soo socday golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika ee lagu diidanaa muddo-kororsiga balse taa aanay u suurtagelin. Wuxuu sheegay Caynte in maxamed cabdillaahi farmaajo uu ka codsaday madaxweynaha Konga oo sidoo kale noqonaya hogaamiyaha midowga Afrika in uu taageero muddo-kororsiga oo uu baajiyo qaraarka lagu dhaleecaynaya dowladda federaalka ee golaha amniga iyo nabadgelyada midowga Afrika uu soo saarayo balse laga diiday. Caynte wuxuu sheegay in ay soo xirmeen albaabadii Maraykanka, midowga Yurub, UK, golaha amaanka ee qaramada midoobay iyo midowga Afrika. Laba waddo oo kaliya ayuu sheegay inay u furan tahay maxamed cabdillaahi farmaajo. Midda koowaad wuxuu ku sheegay inuu ku sii socdo dhabaha qariska tuurnimada, sheegtana inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya, taasi oo ay ka dhalan doonto in isaga iyo xertiisa si toosa loo beegsado cunaqabatayn iyo cuuryaamin dhaqaalena la duldhigo. Dhabaha labaad ee Caynte uu sheegay inuu u furan yahay madaxweynaha Soomaaliya dixleedkiisu dhamaaday ayuu sheegay inuu yahay inuu iscasilo marka uu garowsado tabardaradiisa, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya siiba xukuumaddii Xasan Sheikh. Waxaa kale oo Caynte uu sheegay in ay soo socdaan tallaabooyin waaweyn oo Maraykanka, midowga Yurub, qaramada midoobay iyo midowga Afrika ay iska kaashanayaan oo lagu cunaqabataynayo farmaajo iyo dhinacyada la safan. Siiba isaga iyo taliyaha hay-adda Niise Fahad Yaasiin oo la aaminsan yahay in uu go'aanadan gadaalka riixayo laguna tilmaamo mulkiilaha qarsoon ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed cabdillaahi farmaajo oo xamaasad wadaniyadeed ku soo fuulay saaxada siyaasadda iyo kursiga madaxweynaha ayay dhinacyada kasoo horjeedaahi sheegeen in uu beeniyey dhammaan ballanqaadyadiisii si dhab ahna ula soo baxay wejigiisa runta ah ee keligii talisnimada, sida ay iyagu sheegeen. Waxaa kaloo farmaajo oo taageero weyn ka haystay shacabka Soomaaliyeed markii uu xukunka qabtay 2017-kii, iminka uu lumiyey inta badan taageeradii shacabka Soomaaliyeed, walow ay jiraan weli dad badan oo taageersan, hase yeeshee waxaa sii kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa dadka ka niyad jabaya dowladda
dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo hoggaaminayo waxaana dad badan ay dowladda ka hor yimaadeen markii dalka loo jahayn waayay doorasho isla markaana iminka uu mugdi ku hareereysan yahay mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya maadaama laga cabsii qabo dagaalka foolka foola iyo dirir sokeeye oo dhexmarta dowladda federaalka iyo dhinacyada ku kacsan ee mucaaradka waxaase laga sugayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xubnaha la safan in ay dalka ka samata bixiyaan marxaladda adag oo ay keenaan xal siyaasadeed oo lagu qaboojin karo xiisadda ka taagan go'aankii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ee muddo kororsiga labada sanaa muddo kororsigu weli ma haysto wax taageera ah oo xitaa waxaa ku dhiiran waayey inay taageeraan maamuladii dowladda la safnaa ee galmudug koonfur galbeed iyo hir shabeelle kuwaasi oo buriyey warqad la sheegay in filla soomaaliya ay soo qortay oo si wada jira ay ugu taageeri lahaayeen muddo kororsiga waxaa sidoo kale inay muddo kororsiga taageeraan ka gaabsaday wadamadii ay dowladda federaalku ku tashanaysay sida qatar itoobiya iyo eritreya oo aan weli wax wara soo saarin xafiiska arrimaha afrika ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa taageeray go'aankii golaha amniga iyo nabadgelyada midowga afrika uu ka soo saaray doorashada soomaaliya iyo qaraarkii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay ku kordhiyeen muddada xilhaynta madaxweyne farmaajo warka ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in ay ku dul shaqayn doonaan go'aamada ka soo baxay golaha nabadda midowga afrika loona baahan yahay in deg deg loo hirgeliyo tallaabooyinka lagu qabanayo doorashooyin xora maraykanku wuxuu sheegay inuu taageerayo soomaaliya oo xasilooni siyaasadeed iyo doorashooyin hufan ay ka dhacaan uuna ku boorinayo dhinacyada soomaalida inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan golaha nabadda iyo ammaanka ee midowga afrika ayaa ka shiray xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya waxayna si weyn u diideen muddo kordhintii ay sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ee uu saxiixay maxamed cabdullaahi farmaajo muddo kordhinta ayaa dib u dhigaysay doorashada dadbanayd ee qorshuhu ahaa in la qabto sanadkan qaraarka ka soo baxay midowga afrika ayaa yimid maalmo un kadib markii maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka dalbaday midowga afrika inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo saamilayda siyaasadda ee soomaaliya si looga heshiiyo muranka taagan waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida aad ka daawanayseen garaad tv